Uh, walow uh, anigu aragti ahaan aan qabay inay egestationku lagama maarmaan tahay ama baarlamaan ha noqoto ama dowladda ha noqotee in wax la kordheeyaa inay daruuri tahay maxaa yeelay duruufaha iyo xiliyada lagu jiro iyo shaqooyinka u bahan in wax laga qabtobaa khasbayey egestation marka halka baarlamaanka qul lagu soo koobay anigu aragti ahaan waxaan qabay maca dowladda in sanadkaa la siiyo mase dhicin kadibna waxaa ka daba tegay oo ka daba hadlay ninka le yarada deni oo isaguna sheegay in doorasho la aaday dhaqankii hore oo la yaqaanay ah oo baarlamaan iyo madaxweyneba aan la kala haraynin la israacayo ma garan doono taasina siay suurtagal u noqon doonto kolleyda waqti dambey u baahan tahay iyo shaqo kale inbaa waxa laga sheegay hadday low la baxday waxaan dhegeysa garaad jaamac garaaraad garaad cali o duraya heshiiska oo y belief runtii garaadku waraysiga inuu ku deg digay maxaa yeelay waxay ahayd inuu baag ab ahaado oo uu waqti siiyo oo uu ogaado bal re-actionka iyo sida loo soo dhaweeyo ama sida loo diido laakiin ma dhicin waxaanse filayaa nin baa wax laga sheegay ma qubane waa jin jeersataye arrintaas inay u baahan tahay in wakti kale iyo si kale looga wada hadlo hadii l din ka dhigo

dadku inay ka hor dhacayaan waxaan weli la gaadhin in waqhti la geliyo oo garowe nabaddeeda laga shaqeeyo waa bayska bayskuna waxa weeyaan waa aasaaska way ku ammaanan yihiin ismad hala ka qayb qaatay haddaad u baahantihiin in la qeexo oo kor loogu dhawaaqo buntland oo hore loo wada lahaa hadda ma la wada yeelan doonaa ma lagu kala guuri doonaa ma lagu kala tegi doonaa arrintaasi waa arrinta baarlamaanka howlka loo geliyey oo egstationka loogu sameeyey arrintaasna waa arrin u baahan wakti dheeraada in lagu lafoguro shakina kuma jiro oo cid shaki gelin kartaa ma jirto inay ssc maamul tahay laakiin waxaa og nahay oo cid weliba ay og tahay in maamulkaas la wada leeyahay buntland la ydhaahdo ma la sii wada lahaanayaa ma la kala guurayaa kan khaatmo ma la wada yeelanayaa arrintaa toban goor baa la sheegay inay wakhti u baahan tahay guddiyo farsamona ay socdaan ugu dambaynna isimada oo wada jira ay go'aan ka soo saari doonaan waana sababta geysti labada sano oo kumeelgaarka loo qaatay marka waxaan rabaa dadka isku xambaarinaya mar kasta oo ama shir isimidu ka qayb galaan ama ay xallin iyo xaalada jin garowa u tagaan waxaweeyaan doomoodaya inay khaatumo tahay wax tuurta lagu qaatay khaatumo intaabay ka culus tahay wa aad la socotaan qiimaha ay ku kacday nin iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan naaxo kama beddeli karaan eeisimada i sheeg sc na inay midaysnaadaan wada jiraan isla socdaan oo aanay iska daba hadlin iyagaay sharaf u tahay aad baan waxaanugu raaxay istimaalandhawayto garaad cabdullaahi garaad saleebaan oo sheegay garaad jaamac garaad cali oo jooga meesha layidhahdo cummaan oo nabadda kaga dhawaaqay inuu iyaga u hadlay oo ay la qabaan isaguna uu u yidrhi saaa daraaddeed inay isduraan ama iska daba hadlaan waa dhaawac iyaga soo gaadrhaya arrintaana iyagaa la rabaa inay xalliyaan laakiin dadku inay la yaacaan markiiba oo garaadada la kala saftaan oo xaalad aan jirin ay abuuraan haddaad muslim tihiin garasho idinku filanna aada leedihiin masaladaa waxay sharraxay garasofe

أول بقولي سدوا كيلو متر بيسوتشرين، أه بق هذا أمر دحيح، حتى يقدر حيسنا قفب إسكله. سهدرت، إني جرو النبضة هاتها والله سعنو ذا النبضة، إني الله سعنو النبضة هاتها وجرو النبضة، قفكو وحمي قان كاه، أوقادنا يا حد النبضة بدلنا نجشقي إن خاتم الله رينا، وحنا نيكاسو حبها ينو جرات سد، تذكر إني يخوران، وأنا إني أوقادن إريضة أي قري عن أي جيسن كران hawshaasi waa lagu guulaystay waana la xalliyey ilaahayba subxaana wa tacaalaa waana ku mahadsan waxaana uga mahad celinaynaa inta gacanta ka geysatay sc dadka dhallinyarada iyo weliba waa yeelka ah ee qoraalada aan laga fiirsan qoreeyana waxaan raba inaan ku idhaahdo nimayawxishooda oo dadkiinna u tura oo idinkoo isla wax saxa dhaawac weyn ha geysanina ereygaana sc baan odhanayaa waxaan ku soo noqonayaa niman culimo ah oo reer burco ah iyo nin siyaasiyahoo la ydhahdo xirsi cali xaaji xassan saddexdaa nin baan dhegeystay nimanka culimada ah waxay kale yihiin waa sheekh xasan xirsi nin la ydhado hargeyse ka hadlay sheegayna shirka inuu joogay iyo dotor xasan cali warsame sheekha la ydhadoo dhalinyarada ah waxaan rabaa inaan ku horeeyo

dhan kale marka laga fiiriyo wuxuu duray oo yidhi nimankii snm ahaa faankooda iyo isla weynidooda baa arrada kha ribtay sheekhu ma soo qaadin horena kolley anigu gama dhigaysanoo ugama hadlin a dadkii abrayada ahaa ee lagu dilayay shaniyo tobanka sano laascanood ma uu soo qaadin duqayntii arxandarada ahayd ee loo geystay lascaanood

haddaad hadlaysaan cadaalad sameeya haddaanay meella kuugu qorrayn wixii laascaanood ka dhacayay oo kacdoonkanba keenay haddaanay meella kuugu qorrayn dilkii shan iyo tobanka sano socday ee dadkaa waxgalkiisii lagu dhammeeyey haddaanay meella kuugu qorrayn dhaawicii iyo burburkii iyo dhimashadii sagaalka bilood ka socotay laascaanood oo aad daawanayseen oo aad ka aamusnaydeen ka culimo ahaan

sheekh xasan xirsi baa la idhaahdaa wuxuu sharriixii ka dhawaayey wixii burca ka soo baxay inay colaad ahaayeen a nabad ahaayeen wuxuuna ku dheeraaday nabad in la raadiyo oo laascaanood iyo isisi nabad looga macaamilo wuxuuna rajo ka muujiyey sidii loo keenay hargeysa laba hoggaamiyo oo hore oo khaatumo ama isis sheegan jiray inay tanna sahlan tahay in hargeysa la keeno saaa daraaddeed aan loo baahnayn colaada nabad loo baahan yahay wixii kale oo la adeegsan karoo la adeegsado oo macnaheedu uu yahay nimankan awalba waan gadan jirnay aaaaoaaiibsano laakiin waxaanu ogayn oo isaga udhiso aanu xasuusnayn oo aan meella ugu qorayn khasaaraha dhaca iyo xaaladda hadda inay dhaaftay in lays-iibsado xirsigaab ninki la dhaadaa isna ingiriiska ka hadlay runtii hadallo fiicanoo qiralabuu ku hadlay laakiin gadaalbu habar jecla ka noqday oo wuxuu yidhi wax kalaba inta meel layska dhigo qarannimada gacmaha halaysugu geeyo qarannimada horaandin ku sharaxay sababta nimankana ay ugu dhegan yihiin qarannimadu ma aha xoolo iyagu ay leeyihiin qarannimadu ma ahaa waxa iyagu uadeduaan iyagu ay leeyihiin qarannimadani hadday jirto waa dhulka wq